maamulka iyo milkiilaha hoteelka Hidadoor ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaaran u sameeyay daafurka hool loogu magacdaray hobalkii Allahu naxariiste Maxamed Moogaliban wariye Idris Bershiya ayaa warkan halka ka soo diray اللهم نحريستي مدو سيدي لبات سنة ايا كسو وريكتي حلقي وقيريو دي فنانكي عانك كاها قيقة سومالي دا اي محمد موغا ليبان مناسبات بلارن ولغو حسي سويالكي تاريخيت ايا هلقنكي بلارن اي محمد موغا ليبان اللهم نحريستي ايا لغو غبتي حرون تردقان كاي هده دهو كاراها نارداغ عصوبي لغو مقعدري محمد موغا ليبان ولغي بنيه قده مقالة ده هرقيسة مناسبات وغورين بكو بلابلتي جيو دهجن ايا وحكا سو قيب قلي مجاهدين كتسنا يا سنم oo marxuumku kamid ahaa qoyskii iyo qaraabadii marxuum Maxamed Moogaliban waxa halkaas lagu soo bandhigay intii ay socotay munaasabadu suugaanad uga hadlaysay halgankii sooyaalkii taariikheed fanaanku ku lahaa geeyiga Soomaalida dug munaasabadani ka qabsoontay ardaaga looga magacdaray fanaan Maxamed Moogaliban ayaa waxa uu qoreynba ka hadlay goobtaasi masuuliyiinta kala duwaneed ee ka soo qayb gashay iyagoona si isku mid ah uga waramay taariikhdi kala duwanaa ee uu soo maray marxuumku waan soo kicinna hadal badan ka yiraahdo كو بيشة شوى فرمانتو محمد سيدي يلا تنسى نوت كورمانتو كره ساكا لحدي صبح نمو اواري ماشا للاي سوى شوى يا حبيبي كل عدي دبيدنا نختار بها لولا عراري لقى حبور شيت كاين تيكوسي شرين ايام بشالكا لو غالي دبيدنا هالكا سارقي لسعودين تودي بدنا كل متي محمد داو عبوها dabeedna intoodaas oo dhan oo filayeen 16 ahaayeen magaalada awaare markii la galayo geed ku yaala oo weerna la yiraahdo waxaan maqlayay waa la jaray iska duqoobo gaboobay halkaasii xabaash ku taala maanta kale 28 sanood ka hor ayuu shahiiday naxariisii janno ilaahay ka waraabiyo jaahidiin qaar hore qaar dambe qaar dhexe een allah yarahme kuwa maxamed mooga garanaya kuwa aan garanayn kuwa magaciisa garanaya kuwa maqalkiisa garanaya iyo kuwa muuqiisa garanayaba aad baa u mahadsantihiin een anu waxaan u soo kacayaa inaan ku soo dhaweeyo een booba yuusuf ducaale oo isagu inooga warami doona taariikhda mujaahidka maxamed mooge een ardaagan fikirkiisa een booba iska lahaa in loogu magac daro habeen habeenada kamid ah oo ay inantiisuna la joogtay ayuu haddeen ugu magac daray ka waran maxamed mooge shahiid kasta ama qof kasta oo sanam ka shahiida marka uu sheeyo cid badasha ayaa la heli jiray laakiin tii wuxuu ahaa maxamed kuu noogu adkaa in la helo cid badasha marka la eego muhiimadii fara badnaa ee ku kulmay isugu tagay inaad hesho qof muallifa oo erayada curiya oo laxmada curiya oo muusika garaaca oo heesa oo jilaaya oo dadka guwaabiya oo halgamaya intaa qof isku wada wata way adkayd in la helo saasu maxamed qaali noogu ahaa qaarna way dhinteen iyagoo nool bay ku agmarmarayaan qaarna iyagoo dhintay bay nooli allahan naxariisteen jaahidiinteennii oo ka mid ahaa maxamed mooga liban wuxuu ku jiraa kuwa mar walba nool waxaan meeshan amba madashan loogu magacdaray ardaaga maxamed mooge booba yuusuf ducaale oo rayiga lahaa owneriska maxaan ku leedahay Hidadoor cultural village aad iyo aad sida ay u qiimeeyeen sida ay ugu dhiiradeen sida ay u gogleen siday noogu yeedheen intuba waa sax aad iyo aad bay u mahadsanyihiin wax badan oo hadalkii waa la yidhi taariikhdii maxamed waa laga sheekeeyey maxamed macalin buu ahaa wuxuu ahaa macalin taya leh macalin afka ingiriisiga iyo afka carabiga iyo afka soomaaligu midna aan ku hakan adeer booba yuusuf ducaale inuu nooleeyey taariikhdii maxamed mooge ilaa maalin aan garanayana uu yahay qof qudhaata ee u taagan maalina aan idhaafahayn ee habeen wal oo ay tahay maxamed mooge la xusuusanaya yaasmiin maxamed mooge halkan mar ay timi waxaan walaal ku soo dhowey somaliland kusoo dhow dalkii abahaa u dhintay filitaankaaga yarayso oo ay qaar kaloo badan oo islam ka mid ahaa adiga abahaa u dhintay oo nool
oo nolol wanaagsan ku nooleen ba jira qaar badan oo carruur adiga ka yar yar ka tagay ayaa jira carruurtoodu nolol wanaagsan aanay ku nooleen haddana Soomaaliland xor oo waliba madaxweynaha sanam iyo madaxweynaha ka yahayna waa la joogaa marka filitaankaaga haweene ma xuri filitaankaaga haddii weynayso waxa laga yaabaa baan ku raadi go aan ugu faraxsanahay naga noqoto laba number baan siiyay waxaan ku dhig numberkaas waa numberka boois dacalaad yarka numberkaasina waa Cabdi Aadan Qays numberkiisa labada adeer baa igu ka wareeriyay markasta ay ka weydiiya xaaladaada noloshaada iyo halkaad ku nooshahay SNM oo kaliya taa lahayaa inay noqoto jabhad soo dagaalantay oo dal qabsatay oo haddana ku hoos kaajoonaysa calankii ay keeneen iyo oo weliba haddana raalli ku ah ilaa way awoodaan oo loo dhintay yaqaanaan haddii qoryahooda iyo socod goobdi maanta qoryihiisa qaato dee waxa weeye dhimashadana uu yaqaanaa rag dhintayna uu soo arkay qaarna uu soo aasay intan dhaawacana uu la soo joogay laakiin raalli buu saa iskagee haatufina iska xidhnaa tuu raalli ku yahay Soomaaliland iska jirtu raalli ku yahay ninka kale dhaawacan isu dhaawac iska haadu raalli ku yahay haddaba isku soo wada duub oo munaasabadan ay lagu xuseeyay marxuum maxamed moogaliiba ayaa guud ahaanba ku soo ilaatay jawaay dhammaanba ka soo qayb galayaashii goobtu ugu ducaynayeen marxuumka ugana baryeen in ilaahay u naxariistiisa jana ka waraabiyo waxay diruus cabdillaahi ismaaciil beershiya tv ga somali cable hargeysa